seeta maalaan seexan waaye sabool adil iyo nin sax haysta si u nool yahay. Waa la isboog yahay. Waxaa kaloo asagana ay soo xasuusiyey masaldiini gudoomiyaha jaaliyadda markuu mudug soo qaaday innaga af soomaaligu dee dhaqankii buu matalayaa. Nin adeerkiisa oo raggii reer mudug ahaa ee xamar degay oo xamar wax ka dhisaya, sida dhaqanku ahaa, waxay u imaadeen odayaashii mudug ka yimid oo shaah loo shubay, golaha la fadhiyaa. Marka waa la iswarsanayaa, haddii mudug laga yimid gabdho la isma weydiinayo, waxaa la yidhi reebel maxaad rag haysaa? Saddex wiilii midaan xamar ku dhalay buuri. Af soomaaliga daciifkiisu halkaasuu ka bilowday. Wiilka uu dhaliilayay uu leeyahay saddex wiilii midaan xamar ku dhalay. Wiilku dembi kale ma gelinay, dhaqankiisi baa khafiifay, af soomaaligiisi baa yaraaday, dhaliishu meeshaasay ka imaanaysa. Aad fardaha baan u jeclaystay. Nin waxaad soo xasuusisay gabayo badan oo fardaha, inkastoo jeclaa gabaga in faninida soo xigato oo aada u tahay arrimahaas. Nuurjiir nin la yidhaahdo oo ciloon oo walaalkii inta la dilay loo aari waayey baa faraskiisi yuu tababarayaa si uu u dagaal galo. Haddaan caynaba oo ol iyo guluf caata kugu raagin markaad faraska soo qaadaysa, faras walba gabayadu way mara noocaysa. Haddaan caynaba oo ol iyo guluf caata kugu raagin waxaad cooba weyn tahay haddaadan caday ka dhuubnaanin. Haddii nabadda ceelkan ku rida cidi ka soo saarto, cad la quuta mooyeen haddaan caano laga dhaaran, sida laga calool qaba haddaan cali ka weynaanin. Calaanayo calay dhal haddii dunidu ceerceerin buri, wuxuu qabka asag iyo caynab keliya inuu adduunka rogi karo la tahay qabka ku jira. Farduhu waxay kaloo ka mid yihiin dhaqankeenna, saameyn wadan bay ku leeyihiin. Markuu ninka weyn sariiganayo, inta badan dhaqankeenna waxaa ku jira afkeenna ku jira sariigta waxa la yidhaahdo, oo ninku hadduu hadal qayaxan yidhaahdo inuu gafo uu ka yaabayo wuu sariiganayaa. Marka nin gabayaah oo reer qabri daare ahay oo la yidhaahdo Saahid Qamaan, yaa wuxuu dhaliilayay xaaskiisa inuu ka yareeyo sheegtuu rabay gabadh yar oo uu guursaday. Ninin adeerkiisa oo gabadha la dhasho ay shaxdu wada ciyaarayeen, gabadhu wax kama sheegi karay yuu yidhi, fetinow gamaankii nin badan gabalba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, qaar baan garmaamada la barin, gaalibna aqoona gabxa nagu shakaaliyo, sangihii gaabay orodkii iyo gacannimo haddaad naga rabtaan goaha noo duushuu. Saahid inaan loo doorinayn gabadhu waa ogyahay, laakiin mar walba ina adeerka wax waa loo sheegtaa. Gabadhuna gabadh yar bay ahayd, inaad la tababar wax u sheegtay. Fetin baa u jawaabay, wuxuu yidhi hadal garah ayay Saahid uu qabiilla yeedhaaye, horta garabogliil waa xun yahay, la iska raaxaaye, waa toban guujir, aan fuulmadeed gelina waa taagankeedii, guryaha loogu cawskuriyay nin gamaan yaqaana dhal wuu gaaso bixiyaay, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuulma garawadi, fadda fuulka ma taqaanid waxaad ku haysa. Marka afkeennu wuxuu leeyahay dhextaal u yahay dhaqanka iyo nolosha bulsho weynta. Aniga marka hore fariinta waxaa la igu keenay inaan bal wax ka yidhaahdo doorka uu ku leeyahay afka hooyo korinta ilmaha. Horta waxaa muhiima maxaa afka hooyo loo yidhaahdo. Afka hooyo waxaa loo yidhaahdaa inaga keliya maaha, luuqadaho dhan waa saa. Ilmahu meesha uu waxbarashadiisu ka bilaabanaysa waa hooyada. Marka waxaan soo dulmaray hadal jeedintaas wax ku oolnimada af soomaaliga uu leeyahay korriimada ubadka. Afka horta sidiisaba waa aalad war isgaarsiineed,
iyo isfaham laba dhinac saas ahaan inta ay aqoontaada afku la'eg tahay ayuu ku ekaanayaa xiriirka aad dadka kale la leedahay. Kobcinta afku waa qayb aad muhiim ugu ah korriimada ilmaha. Waxay xoojinaysaa kartida ilmuhu inuu tabiyo, cabbiro fikirkiisa, iyo inuu garto dareenka. Waxay sidoo kale xoojinaysaa fikirka, xallinta dhibaatooyinka, abuuridda iyo xajinta xiriir uu la yeesho dadka kale. Cilmi baaris badan oo arrintan lagu sameeyey waxay isku raacsan yihiin in kobcinta afka ee cunuga iyo la sheekaysiga badan ee waalidiinta ay bari taarayaan waxbarashadiisa markuu gaadho heerka dugsiga. Afku waa furaha iyo waddada loo maro barbaarinta caruurta. Xoojinta si fiican waxbarashada afka marka ilmuhu yar yahay waxay aas-aas adag u dhigaysaa hadli ogidda iyo gudbinta ra'yigiisa. Hadalka iyo xirfadaha afku waxay saldhig u noqonayaan arrimo kale oo badan oo ay ka mid yihiin akhriska iyo qoraalka, kartida iyo isku kalsoonida uu dadka kula xiriiro, kordhinta xiriirka bulshada iyo saaxiibo samayshashada. Waxay siinaysaa isku kalsooni naftiisa, waxay sal u noqotaa habdhaqankooda, waxay u sahashaa ubadku inay dareen ka yeeshaan adduunka ku xeeran. Mar hadduu afku waxtar noocaas u leeyahay korriimada ilmaha, sidee loo taageeri karaa horumarinta afkiisa? Tallaabooyin la tijaabiyey oo wax ku ool u ah kobcinta afka ee ilmaha ayaan hoos tusaale ahaan ugu soo qaadanaynaa. Soo jiidashada ilmaha dareenkiisa adigoo indhaha si qabow ugu eegaya, ula hadalka si qabow iyo deganaansho ku jiro. Isticmaal luqad fudud oo da'diisa ku habboon. Ku celcelinta weedhaha iyo hadalka ilmuhu yiri, tilmaamida iyo wax ka orashada waxa markaas dhacaya ama ilmuhu samaynayaan. Taas waa mid guud oo ka siman cilmi baaris badanna lagu cadday. Innaga Soomaalida, afkeennu wuxuu ahaa af hodana intaasoo dhan soo socday dhammaystiran. Hadda waxaa la isku haystaa waagi dhowi Jabuuti kaga doono. Innaga afkeennu waa aqoonsiga qofku inuu Soomaali yahay. Waxay ahayd inuu af Soomaaliga ku hadlo. Markii koowaad oo la arkay dadan af Soomaaliga si kooban si fiican ugu hadlaynin, dadka waa la takooray oo magacyaa loo bixiyey. Waxaa ka mid ah Soomaalideenna ka timid NFD oo sijuugan aan Soomaali sijuugan. Waxaa la dhaliilay afkooda iyo ma garanayada markii af Soomaaliga lagula hadlo. Markii u horreysay oo ilmad murbaha ku dhashay oon afka aqoonin ay imaadeen, waxay ahayn dadkii Ingiriisku geeyey Ingiriiska. Caruurtooduna af aqoonin baa soo noqday, fish and chips baa loo bixiyey. Marka innaga af Soomaaligu ma aha keliya waxbaan baranaya, waa aqoon, waa jiritaanka Soomaalinimada. Haddii marka uu af Soomaaligu meesha ka baxo, dadka Jabuuti ilaa halkan aan joogno, ilaa intaas geeskan ku xeeran, maxaa midayoo kale? Haba, waxa aan wax ku nahay ku jiro, ummad ku nahay, magac ku leenahay waa afkaas. Waxa dadka naga soocaya waa afka. Marka waa doqonnimo haddii la yidhaahdo wuu lumaya. Waxaan halkan waxaan ooga tegi doonaa qolada Jaamac. Ilmaha marka innaga kobcinta afkooda iyo fikirkooda xoog baa la saarayaa dhaqan ahaan, iyadoo la adeegsanayo taba kala duwan. Heesaha hooyadu ku dulgoohdo marka ay dhabta saaran yihiin, ilaa ay ka hanmi qaadayaan halxiraalaha, ciyaaraha, shaxda, shanuudka, fanka iyo farshaxanka. Ilmaha innaga af Soomaali waa dhextaalo, laakiin waxaa loo barbaarinayaa wax uu noqon lahaa. Inkastoo wiilasha iyo gabdhaha la kala siyaabo kala duwan, tayooyin kala duwan laga rabo, haddana isku waddaa loo maraa. Ma aha keliya in afka la baro, waxaa la barayaa xitaa edabka marka la hadlayo. Qof aad leedahay wuu kaa weyn yahay, ka garab hadli maysid. Qof aad is leedahay waxaanuu kaaga aqoon badan yahay, ka garab hadli maysid. Hadal la yidhi ka daba tegi maysid waxay Soomaalidu ku maamahdaa. Anaa haday looma hadlee, maxaa haday baa loo hadlaa?
haddii waxaad odhan lahayd la yidhi iska aamus. Waxaa kaloo la barayaa hadalka wanaagsan iyo hadalka xun, waalidka sida loola hadlo, dadka kale kula qeyrka sida loola hadlo, macalinka wax ku baraya sida loola hadlo. Ilaa xad waxaa la xadidayaa xitaa maaragtay inta xitaa hadduu jiro waxaa la yidhaahdaa way ku jiraadaa afka, caydi baa ku jiraysaa, caraatankii wax walba way ku jiraan, ilaa waa in afkii la barto. Laakiin waxay dhahdaan Soomaalidu waa loo diidayaa ilmaha waxyaabahaas afligaadadoo kale inay bartaan. Su-aaladu waxaa ku mahmahdaa afligaado ragna waa isku kin